السلام عليكم شيكادينا maanta waxay ku saabsan tahay odaygan ayaa wuxuu ahaa macalin gabadhiisina waxay ku jirtay dhaqtarka gabadhaasina waxay haysatay laba hablood inta badan gabadha yar ayaa mar walba ka warwari jirtay oodan jirtay talo hooyo xilma ayaa laga soo saaraya meesha markii dambana aabeed ayay garacday ku tiri aabo hooyay igu dhiib wax raba inaan caafimaadkayga waraysto markaasuu ku yidhi aabo hooyada way fiican tahay iminkana waay joogtaa waan ka soo saaraya لكن تير إسلام توين عبادو حكوري كبدا دي يريد بربتين كل هذا شيء ما عاد ربتين هذا هذا شو مركز كتير مايا مايا إمي كم هو جودي حد كتير هذا مركن حافظ أي ماذا أيام وهذا هذا اللي دونا إيه إمي كي جدا لكن مركي دم بوضعي وك قادو حي كتير أنا جاية هو يكل صه اللي دونا أنا حافظ أي ماذا يسوق كبدا يريد نح كتير حرادين وعاف مات كاي وأنا كسلام يا لكن كبدا ير أضعي جاية صه هلاي markaas uu ku oran jiray gabadheer maxaa sidan walaalo dhaqantaa iyadaaba kaaga fiican gabadhaada kale markaasay ku tir waxay iga fiican tahayna ma jirto maalin walbana adigu baa jecel oo igu daba dejiya maalinta soo qaadis baa soo qaadi baan ku yidhi odaygii markii dambe gabadhii waa ay timiday gurigii waxa uuna ku yidhi intuu yeedhay aaba kaale hooyada waata timiday gurigii bayna joogtaa wayna faraxday wayna ku soo carartay aabaheed waxayna ku tiri aaba iska waran waaye inta fara badan may arag islaantuna waa ay necbeed markay aragto iyadoo u dhow gabadheedii baa u timiday markii dambe iyadoo mobil isticmaalaysa ay ku tiri hooyo maxaad ilala soo hadli weyday markaasay ku tiri hooyo waxbaan kuu sheegayaa gabadhan inta maqnaay oo dhan aad maqnay dharkay may meelin dharaa meel ku tagana hooyo ma haystay gabadhan la hadal labaad hooyo waxaa kaaga daran asxaabteydan doonaya inaan wax la soo dhigtee lacag fara badan isi markaasay ku tiri naa waxna gabadhu sheegaysa marunba dharkaygii uma aad meelin soo maaha inta maqnaay oo dhan gabadhii ayaa ku tiri anigu dhar ma meerin waayo itixaanayaan geday itixaanadii baanan ku jeestay wax kale ma jiraan islaantii baa ku tiri sidee bay inatayadu bilaa dhar u noqotaa adigu ayaa jooga maxaa dharka ugu samayn weyday oo dhar keliya ay ku noqnoqonaysaa markaasay ku tiri anigu waa aan kuu sheegay itixaana ayaan lahaa iyaduna waa ay meeran kartaa markii dambe odaygii ayaa ku yidhi waxmayn sheegaa gabadha yar jaariyad ii ma ah ee aniga ayay la joogtay idinkiin lama joogtay dharkiini alaabtiinaba hagaajista oo qaylada ka daayay gabadha yar haddaad xitaa necebtahay qofa necebtahay xitaa sidaa loolama dhaqdama ay ku yidhi islaantii markii dambe gabadhii yaray sidee bay ku diisay gabadhan jaamacadda intee sane ayay dhiganaysay haddana waxay dadka ku dhexdhaca jaamacadda oo iska dhiganaysay gabadhanna waxay maraysay foonfoorka sekendariga meesha ugu dambeysay oo aad iyo aad bay u dadaali jirtay dhaweyne waxay aad u nici jirtay inay jaamacadda ku soo gaadho oo lagu yidhaahdo jaamacaddii ayeed weli ku jirtaa markii dambe ayay hooyadeed la hadashay iyadoo hooyadeed ag fadhida markaasay ku tiri hooyo waxma kuu sheega hablaayi sekendarigii ayay kasoo baxaysaa aabbana markii hadhowi dhaafta wuxuu odhanayaa hablaayi ayaa kaa xariifsan markaasay ku tiri oo maxaa ka jira haddaa lagu yidhaahdo soo digan adigu sannadkiiba laba jeer ku celinayaa iyadu waxbay dhiganaysaa markaasay ku tiri hooyo ma rabo in ay iga darajo samayso waxa samaysaa wuxuun ku samey oo gabadha darajada ka kice islaantii baa ku tiri waad waalantahay horta inasu haynoo samaysa gabadhan cuntada gabadhiina waa u yeedhay iyadoo wax akhrisanaysa gabadhii baa tiri xaafadda maxaaman wax ka akhristaaba maalin walba waa inaan ii yeedho gabadhii baa islaantii markii dambe waxay ku tiri ogaan badii daraysanaysay oo cashanaan jirin ayaa isku mashquulisaa kaale cuntada noo samee gabadhiina waayi hooye bay ku tiri iminkada ayaan iin samaynayaa wax walba jeceshiidii intaa dharka odaygu u diiday uu ku yidhi ha meydhin waa lagu meedhay oo waxaa la doonayay in laga jeediyo wax akhriska inta fara badanna waqtiga wax laga lumin jiray inay wax meydho iyo inay wax samayso uun sidayna waxba u akhrisan qaab baana wax looga dhigi jiray hadday odayga in yaroo war u sheegto waxba maayo cuni jirin iyadoo waxaasoo dhan lagu samaynayo haddana waxay bilaabi jirtay inay wax akhrisato muddo aad u fara badan oo habeenkii ka mid ah sidayna labada qof u ogaan gabadhii markii dambe haddana waxa la ogaaday inay baasi karto markaasay ku tiri hooyo wuxuun ku samee oo gabadhan iga joojiyina jaamacadda soo gelina jaamacadda u diid oo itixaanka foonfoorka inay gelin markaasay ku tiri gabadhan adiga maxaa kaaga xidhan soodiga arkay sidan u jeedinayo aan casharka uga baabinay maalin walba sidayna u akhrisan markaasay ku tiri hooyo fikrad ma kuu sheega ka waran haddii aad jabisid oo itixaankana sidaa kaga hadho islaantii baa ku tiri waaba fikrad fiican sidaas bayna anigana igu shaqayn doontaa meelkanana ma tegi doonto in yar kadib markii gaadhay xilligii qadada la sameynayay ayay islaantii meeshii saliid ugu sii shubtay gabadhii yarayd saliiddiina meeshii oo dhan bay qabsatay markay sidaa u dhammaysay bay ku tiri hablaayay kaalay
maana cuntadii maanta sameeyay maalin walba ma kugu yeera markaas ay ku tiray ooyo waa aan soo socdaa ee isub imikaayaan imanayaan wax walba ino qabanayay badi markii ma baxa soo gashay halkii ay ku kuftay markii dambana lug ayaa u laamatay suxuna lugtii way u jabtay islaantii baa iska dhigtay islaan gabadhii danayna soo markaas ay ku tiray halo hooyo maad xanuunsanaysa hooyo maxaa kugu dhacay ilaa inta odayay imanayay meeshii lagama kaxayn markuu odaygii yimiday ayuu dhakhtar ku soo eegay markaasay ku tiri aaba maxaa kugu dhacan ayaad halka dambe la taagantahad la warwarsanaysay markaasuu ku yiri aabaynataydii yareyday sidaan itixaanka kuma geli karisid waxaanan ka baqanayaa in itixaanka lagu diido haddii aad sidan noqotid gabadhii baa ku tiri aaba adigu hadadii caawisid ood waxbarashadan adii diyaarisid waan geli karayaa adigu waxbaa ka warwarin waayo wax walba waan qabsan karayaa odaygii waxa uu noqday mid intuu soo fasaqaatay xiliyadii gabadha itixaanku ay gelaysay mar walbana u diyaarin jiray cunto fiicanna siin jiray mar walbana itixaanka geyn jiray islaantiina waa is cuntay oo waxay ku tiri gabadhan maxaad u geynaysaa itixaanka suutan logi jaban tahay meygii ayaa ku yidhi adigu makaxeebaad ka maqlaysay mise adiga ha ku dul saarnaato aniga ayaa kaxaynaya itixaankana gelinaya itixaankiina gabadhii sidii ayay ku gashay markii itixaankii dhammaaday ee natiijadii lasoo dejiyeyna waxay noqotay ardaydii ugu sareeyey ee meesha ka baxday waxyaabihii loo qabtay fiidiyowayaashii laga soo duubay maalintii qalinjabinteeda ayaa waxay tiri hooyo suutan gabadhii haddana saraysay maanadigu odhan waan jeediyey markaasay ku tiri maxaa aan ku sameeya aniguma qalbigeygan og yahay si walba waa aan u jeediyey waataa haddana heer gaadhay ee jaamacadda kula soo gelaysa markaasay ku tiri waxba igama gelin waxaasoo dhan ee waa inaan dadaalo oo aan jaamacadda ka sareeyo laakiin gabadhii waxay aragtay gabadhii oo jaamacaddii oo dhanba qabsatay oo meel walbana iyada lagaga hadalhayo oo noqotay gabdhaha ugu sareeya qisadaha qaar iyada ayaa lagu aamini jiray hadduu macalinku maqan yahoo lagu odhanayay orod fakalka ama waxaas ka soo dhig inta fara badanna maamulayaashu aad ayay u jeclaayeen waxayna ahayd gabadh akhlaaq badan gabadhii markay ogaatay xitaa inay maamulayaashii iyaday jeclaadeen ayay ooyin xaafaddii lasoo fadhiisatay markaasay ku tiri islaantii dhashay maxaa kugu dhacay ee kaa hoyisiinaya maalin balma maalinta ka dambeysa wuxun baa kugu sii dhacaya markaasay ku tiri hooyo waxaan maqlay in ninka jaamacadda nagu sareeya uu hablaayo soo doonayo ardaydaana ku wada sheekaysanayay markaasay ku tiri islaanta waxaase dhici maayaan haddii aabaheed imaado imikayan u sheegayaa isagaana diidi doona laakiin wuxuu aragtay islaantii odaygii markii lala soo hadlo lagu yihi ina taada ayaan rabnaa oday soo dhoweyn oo kula xili walba imaada markaasay ku tiri gabadhaad way yartahe maxaad ninka noocaasa u siinaysa maataada weyn siisid tala doonto ayaan siinaya ayuu ku yidhi islaantii markay aragtay eel ayay is cuntay gabadhii iyo aabaheedoo faraxsan oo ku faraxsan waxyaabaha quruxda badan noloshooda ka dhacaya waa ay fikirtay inankii inata soo doonayay u tagtay ku tiri waxyaaba been ay inanka uga sheegtay waxayna ku tiri anagu waan haynaa waan korinaaun inankiina si deg dega ay ugu garaacay aabaheedu ku yidhi waxyaabahaasi maxaa ay u dhacayaan markaasuu ku yidhi gabadha akhlaaqdeedu nama xuna haddii aad diidan tahay in cayar iska soco ee gabadhayda maskaxda ha ka qaadin oo ha ku odhan waxyaabahaas ayaa jiray cayar un iska bax inankiina waa uu ku adkaystay wuxuuna ku yidhi odaygii iga raali noqo adeero waayo qof ayaa ii sheegay laakiin odaygii wuxuu ka dareemay hadalkii islaanta inay iyadu soo sheegtay markay ku tiri arooskii maa uu khalkhalay gabadhiisii yareedna waxa uu ku yidhi markuu u tegay gabadhaydii waxbaan kuu sheegayaa labada qof ee xaafadda jooga waxba uma sheegi kartid waayo waxay rabaan in ay arooskaa ka baabiiyaan aniguna waxaan rabaa intaana dhiman ka hor inaan meel fiican ku sii geeyo arooskiina sidaas ayuu ku dhacay gabadhiina sidii ay kaga tagtay xaafaddii nicbeed.